بسم الله الرحمن الرحيم. دولدة فدرالك سومالي وقولاي جارتو حكمدا إن دالكا وجهيستي دور الشقة في عوضة ولا نسيه عطبيدي ومهم سنة دور شوهين كسوماليا دولدة المركة إي بلاوطي بحي غريك بلاوطي بيجكا تستوركا سوماليا إنو من قول تستور ومهي سيهاي سيدو كلا دولدة محتوى وليستي لدقالنك أبقعيسيدا يدبر قونتو دا garanwaa wax la yiraahdo in la soo saaray qofkii la garan waayo dadka isku sheegan hadafkoodu waa hal dagaalanka argagixisada in ku guuleysteen dawladda dadjinka Soomaaliya oo kala tirsida adeegyada bulshada loo daadajiyay waxay ku guuleysatay dawladan ku biiritaanka ururka Africa East Africa Community inay Soomaaliya ka mid noqoto waxay ku guuleysatay qaadida cunaqabateynka Soomaaliya saarnaa 30 sano waxay ku guuleysatay chapter 7 in Soomaaliya laga hadlo arintiisa oo ah inay qaramada midoobay hoos tagto cunaqabateynka Soomaaliya in laga qaado Soomaaliya xor u noqoto marka waxyaabahaas oo dhan isku socodka bulshada iyo ganacsiga in ay dowladda Soomaaliya fududeysay marka arrimahaas aad ay u shaqeeyeen marka doorka culayska ay saareen dadka waxaa ugu badan in ay la dagaaleen argagixisada Soomaaliya ku soo duushay mid dabadeed iyo mid daaqilaba marka ma san tahay bismillaahir rahmaanir rahiim walaal ilaahay baa ma iska leh subhaanahu wa ta'aala anagu marka hore islaam naga dhigay kadibna anagu caafimaad qabna soo toosii intaas ka bacdi dowladda labadii sano madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dalka talidii saxay wax badan qabsamay waxa meelo fiican guulo fiican laga gaaray mulkiiba 8 la dagaalanka xariibtirka qawaarishta sidoo kale xasilooni siyaasadda dalka ku soo laabatay waxaa la meelmariyay afar cutub oo kamid ah dastuurka dalka ayaa la ansixiyay deyn cafintiya qabsoontay East African Community ayaa laga mid noqday cunaqabateynta hubka la qaaday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe calaaqaadkooda heshiiskooda waa fiican yahay marka laga reebo Puntland oo dalalada tabanaysa marka afar sano laba sano oo ka fiican 20 sano waa saan dhihi karaa aniga ahaan marka waa saas cabdirsaaq oo waxayna u badan tahay in dalkan oo 2022 wixii ka dambeeyay oo gacan aamin ku jiro aad baan mahadsantahay abdusaaqow dad siyaadanahay bulshada ku nool Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hudu waxaan ku xusuusnaa dawladda Soomaaliya labadii sano la soo dhaafay jidaalada dawladnimo sida cafinta deynta ansixinta dastuurka iyo sidoo kale mashaariic dawladdu ay soo bilowday oo hay'ado maxalliya iyo hay'ado caalami ah intaba in la soo shiiso oo dhismo iyo waxyaabo badan iyo heshiisiinta beelaha soo walaalaha Soomaaliya awoosiinta sidoo kale in la kala dhexgalo dowladda beelahaas dagaalamay qaarkood la xirxiro runtii waa waxyaabo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan waxaan sidoo kale rajaynaynaa inay dowladdu u socoto in qof iyo cod shacabka Soomaaliyeed ay higsanayaan waxaan rajaynaynaa ku darinaa dowladda inay sii xoojiso waxyaabaha dib u soo noqdana ay ka laabato